السلام عليكم احبابي. موقالكان حكمت با نوغو جرتو، علمي با نوغو سوغن، يوايا ارغنمو يا عقلي انان كلا بحنو. وجيدان كلي هاي اما موقالكان فايدي دي سنة آخر كام مقال كجداش يسمى كشيء دونا، مرك مقال إن شاء الله إلى دمات كلا سعو بين الله تبارك وتعالى. هذه الفكرة ده إيه تلا هذا يتصال هذا وأنه مهم كم تنقول سوى إن شاء الله الله كبركيو حياكم الله. حبابي إنك سأوجد أن وحلي رداء إبراهيم وعن المسلمة كن سوجد قوس أما أسرة مسلمة إن وحلي رداء مقالة عالم كلا قروا ملح وين ياشا وحكم بدي عالم كوجود دير وحلو ملح وين كي هاي دل كان بوركينا فاسو لا يرهدو ودل كمد ايه دلال كان افريكا يو كمد ايه مركا نين كان مركا وجيددي سأن أصو قادم يدل كيس سو أو فكري يا waatan sababta muqaalkan ugu sameeyay oo ku dayashada mudan ninkani suu madaxweyne ku noqday. Horta taas su'aasha u soo noqonaynaa, waxa jiray shir hadda ama waa dhaweeyti ay ku qabteen ruushka oo magarnaysa shirkaas oo madaxda afrika ay ku shireen kelimaad uu ka jeeday. Kelimaadku wax ka mid ah uu jeeday uu lahaa asagoo markaasi dadkiisan la hadlayo madaxna afrikan la hadlayo wuxuu leeyahay isbeddel u baahanna dalkeena nicmo far badanaa taalo, waa dal amnigiisa fiican, dadkiisa fiican, ixtiraam fiican, xushmad fiican, dad aad iyo aad u wanaagsan, dad dadka aan dhicinin, aan qurun u qoonin, isdil aan garanaynin. Marka wuxuu yiri dalkeygana waxaan rabaaye waxa u baahanahay inaad noqotaan in waa cusub oo noo dhasho, sidoo kale adinkana inaan ugu garab siisaan ya ubaahana su'aalaha la weydiiyey waxa ka mid ahay oo uu ka jawaabay meesha markuu taagnaay uu sheegay waxa ka mid ahay in Faransiiska yaa aad dalkaas u caawiyo. Wuxuu yiri Faransiiska uma baahnin, caawiraadiisana ma rabno. Hadda ka hor uu yiri asaguusan nala joogno una caawinayn yaan nooleen, marka haddana uma baahnin. Marka wuxuu yiri dalkeena nicmada taalo, see ku noqona dal dalalka Afrika ugu liito ugu fakhirsan. Dadkiigana su'aashaasi baaq waa u dirayaa wiil, taas wuxuu yiri waa xaq anaga aana lahayn, iyo wuxuu yiri daciifnimadeena iyo karti xumadeena la arkay. Wuxuu yiri isbeddel saxne oo Afrika ka soo muuqan doono ilaa caalamka inaan samayno oo isku dayayna wuu yiri biinillaah. Ninkan waa nin muslim, usra muslim ka soo jeeda, waayahay waxaa su'aal ah marka suu ninkan madaxweyne ku noqday. ninkani dalkan Burkina Faso waa dal ruuxi oo adduunweynaha haddii lasoo qaad qaadanayo aad ogaan laheedeen haddii dhibaatooyinka adduunka inta badan ma ogtay telefishinada meelaha wara ee siyaasha meelaha dhib ka dhaca lasoo qaataa. Waxaa laga yaabaa dalkan magiciisa uu kugu cusub yahay sababtoo ah dad dhib badan maaha, waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Marka maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha isaga ka horreeyay yaa waxaa soo booqday dalka, aadna u maalgeliya dalka oo aad iyo aad u soo booqdo macdantiisa aruursada iyo ma garanaysaa xoolihiisa inta badan aruursada oo xafiisiyo ma garanaysaa saldhigyo ku leh Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska markuu yimaaday markuu yimaaday oo madaxdii dalka la sharay iyo wasiirada dalka iyo waxa u dambeeyay uu maray meelihii waxbarashada, meeshii waxbarashada asoo wax ka jeedinayo oo ardadii kelimaad u jeedinayo oo aad iyo aad u wanaagsan oo ardada dhiirigelinaya waxbarashadoodii wanaagooda ah, yaa waxa dhacday ardaya marka wuxuu weydiiyey madaxweyne waa madaxweynaha waa Macron ya Macron wiil arday wuxuu weydiiyey wuxuu yiri madaxweyne annaga wuxuu yiri ardayga wuxuu yiri ma haysano koronto, koronto la'aanana ka waran haddii korontada aad nasiiso korontadaas oo habeen imaan shidnaanayso adduunku wala kala dareen la soo aa wax ku baranno oo maalin dhan noo joogto iyo galab oo dhan habeen oo dhan noo joogta u baahanna. Madaxweynahan dalka Faransiiska si jeejees ku jirto
oo ixtiqaar iyo ma garanaysay liidnimo u liidiyo ku jirto. Yaa wuxuu u yiri korontada, horta wuxuu yiri aniga su-aasha waa adiga ay weydiinayee, ma waxa imoodi madaxweynihiini, ani madaxweynihiini ma ihi yiri. Su-aashaas waxaa haboon u yiri inaa weydiiso madaxweynihiini, madaxweynihiina weydiin yiri, ani taas ay weydiin. Madaxweynihii la wada fiiri marka indhaha lagu wada taagay halmar, marba marka sa indhaha halmar loogu wada taagay uu yaxyax wuu yaryaraaday. Wuxuu sameeyey markuu garan waa waakaas muuqaalka u jeedaana meesha uu ka baxay buu iska tegay, meesha dhamaanto ka kac uu iska tegay, albaabku ka baxay. Marba markuu baxay dadka indhahoodan ay fiirinayeen oo isagii markii la waayey oo sii baxay iyo Macrona wuxuu yiri madaxweynaha Faransiiska oo haddana loo soo wada jeestay la wada fiirinayay maxaa madaxdii meesha joogtay, yaa wuxuu yiri madaxweynihiin waakaasa hadduu korontada idiin soo daana kulahaa. Waa jajaz ya kulaha korontadu doonay hadduu mukiifi iyo korontooyin iyo dalka iyo meel kasta uu soo daana kulahaa. Waa siliidnimo ku jirto iyo dulinimo iyo akhasnimo. Maxaa dhacay marka wiilkaana marka u jawaabay marka wiilkan yaa u jawaabay marka wiilkan dalka muxuu ku qabsaday? Wiilkan dalka wuxuu ku qabsaday wax loo yaqaan afgambi halmar xub gibigooda intuu qabtay iyo wasaaradihii iyo gibigooda intuu qabtay. Horta hadalka maalinkii uu madaxweynaha Macron saas la u lahaa madaxweynaha Faransiiska isla maalinkii baa saa u jawaabay. Sababta taas ka keenaysana waxa weeye dhaqaale badan oo dalkaasi ah, xafiisyo badanna uu ku leeyahay, saldhigyo badanna uu ku leeyahay, saa daraadeeda ka keentay uu hadalka yiraahdo. Awooda meesha ku leedahay uu islahaa, laakiin dadku ma wada sinne wax caqli badan waa ka buuxaan. Wiilkan maalinkiin uu u jawaabay oo madaxweynaha Faransiiska madaxdii dalka dhan aad iyo aad ooga yaabisay, wiilkan yar wuxuu ku hadlay iyo ninka madaxda hadalkii ma garanaysa uu jeediyey ka daba tagay muxuu yahay Spain. Midda kale wiilkan iyo dad badan madax uu ahaay wuxuu ku jiray askar ahaa tiro badan, yaa go'aan hal mar wixii dejiyeen ah iyo khito muddo waxay dejiyeen si dalka inqilaab u qabsan lahaayeen, ee u dhaafin lahaayeen odaygan duqa ah oo faa'iido lehen oo dalka liiday oo hor u socod dalka aan u sameynin. Bas wiilkii dalka inqilaab u qabsaday, dalkii mar alaal markuu wiilkii inqilaab u qabsaday muxuu sameeyey? Shaqadii koobaad uu bilaabay ba isla markuu inqilaab u qabsaday asagoona madaxweynihii lagu dhawaaqin ba safaaradihii iyo xafiisyadii iyo saldhigyadii ee Faransiiska la yuhu halmar baabiyey, baaqna wuxuu u diray uu yiri guryihiina ku noqda ka baxa meeshaan. Uu yiri in badana Faransiiska waxay sheegeen dhaqaale idin siina waa kana waxba hana siinu yiri. Hadda korna dhaqaalihii kumaana nooleen, hadda kadibna wuxuu noo tara ma jirta dhaqaalihii meeluuna gaarsiin malay. Afrika dowladda ugu fakhirsananahay waa nagu danaysataan, macdinteena arursataan naga baxa. Muuqaalka horta inta uu ka dheeray iyo markuu madaxweynaha Faransiiska hadalkii yiri uu jawaabay, iyo sidoo kale mar alaala markuu ka hadlay shirki weynaa Afrika Ruushka, hadallo badan uu ku hadlay waa wiilka adduunka hadda maanta Afrika ugu saameyn badan weeye, oo uguna dhalinyaraysan, oona ugu caqli badan. Waxaan rabaa marka adiga inaan ku weydiiyo, marka aan ku gabagabeynaa, kow horta waa u jeedaan madaxdeena Soomaaliya qof dhiig leh oo yiraahda ka danqado maanta fiiri, kaluumadeena waa la arursanayaa, dalka kaluunkiisa waa la arursanayaa, dhaqaaliis waa la arursanayaa. Wax waxa dhaca aan anaga ka warqabin, oo dowladda xataa dad badan u shaqeeyo boqolkiiba hal iyo laba bis u xoolo ku qaataa jiro inta diyaarada la uquuni intay soo galaan, macdantii xoolihii saa wada arursanayo warna loo hayn. Maxaa marka aan u la'nahay dad sida wiilkaasoo kale iyo dadka xulafadiisoo kale oo dalka inta u fikireen yiraahdeen war ciddan baa u daba fariisanayna ma jirto, dalka horumarkiisana aan ka talino, cidna doorta aan dhehnano ma jirto, oo maanta lacaga wax lagu dooranayaa oo dadka lacagaha lagu dooranayana dowlada shisheeye laga soo qaadayaa, dowladaha shisheeye laga soo qaadayaan maalinkee ninkan ay lacagta ku bixeen la doortane dan allaala dantay rabeen dalka ka fuusanayaan. Maanta dalkeen anaga horumarin karno aan qabsanno? Wiilal dhalinyar saa u fikiraan uguma jiraanaya, dad madax oo fikira oo saa u fikira dhahay war ami soomo dhan anaga baxda day doonto, qaramada midooban dhan han dhaafan hay-adada doodoonaan, annaga aan isku noqonno maxaa annaga isku baabi'inaynaa? War annaga ma garanaysay aan isla xisaabtan wada hadalla aan sameyno? Waxnagu wax dhaha ma jiraanaya ya marka tan oo kale annaga waxay noo tahay khibrad iyo caqli iyo tusaale oo ah kor isku qaadis, in
aan ka maarmi karno. Xataa hadalladiis waxa ka mid ah, wuxuu yiri hadii xataa ay isku tagaan caalamka dhan, yiri ee dhahaan dalkaasi dhaqaale dhan ka goosanayna. Wuxuu yiri xagga samada nagama celin karaan, roobka naga soo da'ayo, dhulkana wuxuu Ilaahay soo saaray ma soo bixi karta, ma dhihi karaan. Wax adduunka lagu noolyana waa intaasuu yiri. Marka annaga kheyraadka haysan iyo wabiyaasha iyo badaha annaga nicmadeena maxaa u arki lahaa maalintaas, waxaan aad iyo aad uga xanaaqay. Dalka iyadoo liin ka baxeyso, yaa liin waxaa laga keenaa caalamka, war caalamka liin quruntay oo diyaar lasoo saaray, inta laga keenaa dalkiiba nimco ka baxeysaa, beerooyin ka baxaya nimco taala. Waxaasoo dhan maxaa u arki lahaa, soo cuquban haysata maaha, soo aqli xumo maaha, soo qudayasho xumo maaha, soo ma garanaysa fikrad xumadeen iyo aqli xumadeen iyo yacni isdhiirigelin la'aanta iyo dab la'aantana soomaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dambigeena dhaafo, kulli Soomaali Soomaaliya tooso allehe hurdada Allah naga kaciya insha Allah. Dembiga dambi waalidkeen baa Allah dhaafo, kuwa hurdada ka kaca Allah naga dhigo, kuwii dalkooda u fakero horumarkiisa oo diinta u ilaaliya iyo dadka iyo ubadka iyo waxbarashadooda, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naga yeela. Haddii kale u jeedaan caalamka soo u soo socda, hadda Kenya maraysa, in la ansixiyo ma garanaysa khaniisnimadii, ayadoo Soomaali ka dhex yirtana waa arki doontaa, markaas cabaadi doontaa. Hadda waxaa fiican marka caalamka soo u socdo inaad ka hortagno neerana war diinteena dadkeena dalkeena u ilaalinay, maxaan ka sameynaa saan tala nooma aha. Marka caqligaas iyo fikradaas iyo taladaas iyo tusaalahaas Ilaah nagu beero, Allahna waafajiyo. Intaa dar madaxda ahne Allah waafajiyo dad aqoon yahay nin weeye. Marka laakiin markii la doornay waxba lagu doortayba in dowladaha shisheeye oo qarashka ay ku bixiyeenba in ma garanaysaa danahooday ku fulsanayaan. Marka Ilaahay dambigeena dhaafay dambi waalidiinteenba, meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Soomaalida joogta Allah ku xifdiyo. Hadda isku jecsobnahay gacma furan iyo qalbi furan kugu soo dhaweynina, oo maslaxadeena adduunkeena aakhirada wax u fiican walaalala soo wadagna. Hadda hore ugu jirtay hadda cusubta laagsii saarsiina sheer kare insha Allah. Xayaakumullah, fikradihiina iyo taladiina iyo tusaaliina insha Allah u baahna adin kare insha Allah. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.